مدى ساقال بلودة أو كيس كيغران تهليل ميس كسارنا كدب حالي وحا لقارجيه ودودي يوغو ويناء كيس كان أو هايد اللي باندا من محمد عبدي توهن كاه إنا من اللو ديلي إغران درتيد كورسيه دا أما إن عدالة دا لاموسيو أيا حوغن مقالة دا مقدشو عاصمة دا صوماليا أيا ماانتا لكياني ميد كمرحومة دا منو هالكاس او اي سلاة دي جناسة دا كلا دوكدين مدح دي هوري دالكا رئيس الوزارة الروبلي قدوميه قولي شعب كي برلمان كي توبانات سياسيين لحق إيا إهل كمرحومة دا قالي قهاد او اه قويضة دا الشي قبدا مدح دي هوري النساء لغو اي دي اني دلين اي اقران تهليل فارح ايا قلب تسيد دارين لغوها دا الشي دل كي قرشيسنا اي حالي مقالة دا بلدوين لغو قيستي حلباند آمين محمد عبدي وحي شاكتي إن حلباند آمين اللو الدلي سببت أي ولي أود دباجرتو كيس كي إقران تهليل وحي إنتا قدرتي إن لو أود دباجرو لماان دادكي كهدلي كيس كي إقران تهليل وحي إن أوقرنكتي الله آمين محمد عبدي وحاون دريمينا إن أود لمت كيس كي إقران كهذا الكيسي ومعنها سي بارلمانك أقصو لابنين oy ugu hadlin oy kiiski baarlamaanka u geeynin aliska gareebay gabadhaas ehelu qeyr waa ehelu janno waa qofay wax ka hadlaysa malaha qofay wax u dhinta malaha qof ay dhibaateysa malaha muuminada iska ahaday oo dib la'aan ah cadaalad cadaaladay ka hadlaysay yaa aamina maanta loogu duur xulee loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka madama oo ajushaydi imaatay maalintii ka hor ma dhimanin aamino laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiski igraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahay maalinba maalin gadaal macnaha maleegaana loo soo sameeyay si oo loo macnaha loogu dhibaateeyo nafteedii lagu waayay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gabadheedii ahayd khaasatan gabadheeniye ahayday aniga geerideeda xanuun badan aan dareemaa si gooni ah ii taabatay ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday aamino qof waxay ahayday qiimo galo qaali ah qof waxay ahayday maxaan ku dhahayay sharaf leh geerida aamina maxamed cabdi kadib dad badani waxay isweydiinayaan kiiska igraan tahliil intaas miyuu ku dhammaan doonaa laakiin hadda waxaa yimid kiis kale oo kaas la mid ah waana xildhibaaneed aamino oo si shirqool ah loo dilay lana tuhunsan yahay inay sababsatay kiiska igraan baarlamaanka 11aad ee soomaaliya hadda waxaa laga rabaa qof labada kiisba wada xambaara oo cadaalad u raadiya labada gabdhood iyo qoysaskooda oo aan dhex ka soo noqonin ilaa laga helo xaqa iyo xaqiiqada maxay kula taadiga